xaflad lagu taageeray laguna hambalyeynayo shanta sano ee loo doortay madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya mudane Cabdi Maxamuud Cumar ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Jaaliyadda DDSI North America ayaa soo dhaweysay go'aanka xisbiga dimuqraadiga shacabka Soomaalida Itoobiya oo dhowaan uu u doortay in shan sano oo soo socota uu hoggaamiyo mudane Cabdi Maxamuud Cumar. Xisbiga shacabka dimuqraadiga Soomaalida Itoobiya North America waxaan halkan hambalyo uga dareynaa guulaha uu gaaray xisbigeennu ee mar labaad loo doortay inuu inuu mataqaanaa muxuu shanta sano ee dambe inuu hoggaamiyo. Waxaan leeyahay mataqaanaa hambalyo, waana u hambalyeynaynaa, aad iyo aad baan ugu hambalyeynaynaa. Waxaan leenahay shanta sano ee soo socota laba jibaara taageerno xisbiga dimuqraadiga shacabka Soomaaliya Itoobiya ee mar labaad la doortay iyo madaxweyneheena oonu aad maaragtay ugu maaragtay mahadcelinayno wanaaga iyo horumarka uu sameeyey shan sano dib loo doortay. Waanu soo dhaweynaynaa haddana iyo xisbigii iyo dowlad deegaankii oo dhan ayaan u direynaa in aan ku faraxsannahay doorashadii qiimaha badnayd ee loo dabaaldegay sanadkii dhowaa, eena lagu doortay madaxweyneheena Cabdi Maxamuud Cumar iyo dowladda oo dhan. Cabdirashiid Isaaq, madaxweyneheena Cabdi Maxamuud Cumar, waxa aan leeyahay waxaan hambalyo, waxaan ku faraxsanahay kugu soo dhaweynaynaa doorashada mar labaadka aan ku dooranay shacabkaaga dal iyo dibadba ay ku doorteen. Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar, waxaan ku leeyahay hambalyo, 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 hambalyo adiga xukuumaddaada tii aan sugaynay waa noo dhalatay wadaniga. Dowlad deegaanka shacabka Soomaaliya Itoobiya go'aamadiisii ka soo baxay ee uu halka ku doorteen inuu talada sii hayo wadanka mudane Cabdi Maxamuud Cumar, guddoomiyaha xisbigan Maxamed Rashiid, go'aamadooda ka soo baxay baan aad uga mahadnaqaynaa. Sharafna noogama ka horeynin. Tajiro Chok, another 5 year anugu dhihi maaye, dee weligaaba hanaga tegin baan ku leeyahay, hanaga tegin Chok weligaa. Guusha uu gaaray xisbigu xisbiga dimuqraadiga Soomaalida Itoobiya oo leeyahay hambalyo, ugu hambalyeynayaa hoggaanka hoggaaminta xisbiga dimuqraadiga shacabka Soomaalida Itoobiya oo shantii sane hore xukunka soo hayay, haddana another 5 more years aad iyo aad ugu faraxsanahay. Hambalyo iyo bogaadin aan lasoo koobayn uga darayaa madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo xisbiga dimuqraadiga shacabka Soomaalida Itoobiya oo maaragtay mar labaad ku guuleystay inay hoggaamiyaan shanta sane ee soo socota. Aalan dahabaho hal dhexdaha qaysida dahna baadada hal dhexdaha qaysida dahna. Cadowgeenu waa maxay? Wuxuu igu yiri madaxweynuhu, cadowgeenu waa la dagaalanka saboolnimada, sabool baa cadowgeena. Halkan baaq taageera iyo hambalyaa uga diraya dhammaan shacabka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee ku dhaqan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo inta dibadda dacaladeedaba. Waxaan leeyahay hambalyo u dirayaa hoggaankeena suuban mudane Cabdi Maxamuud Cumar oo isaguna sababay in xisbiga iyo dowladdan maanta aynu ku wada naaloonayno inay marto wadadii hagaagsanayd. Jaaliyadda dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ee North America ayaa ballan qaaday in shanta sano ee soo socota ay si wanaagsan ula shaqeyn doonaan madaxweynaha iyo xukuumaddiisa. Dhammaatay xafladii loogu talagalay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya mudane Cabdi Maxamuud Cumar oo shan sano la doortay. Kariyadan Universal TV, Waqooyiga America.